gaari walxaha qarxa lagu soo raray ayaa lagu weeraray Barkantarola ay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya daraawishta galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Bacad Weyne gobolka Mudug. Qarxa ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta la xaqiijiyay dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya, halka ay dhaawacmeen ilaa iyo lix kale oo askari. Sida ay la wareediyay lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen, ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa fashiliyay qarxa gaariga, waxaana u suurto gashay inay joogtaan darawalka gaariga. Laamaha amaanka deegaanka Bacad Weyne ayaa bilaabay hawlgallo ay ku xog ogaanayaan qarxa ismiidaaminta ka dhacay deegaanka iyo sidii ay u ogaan lahaayeen waxyeelada uu geystay. Gobolka Mudug waxaa ka taagan saansaan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada dawladda federaalka ee sida gaarka u tababaran ee danaba militariga qaybta 12aad iyo ciidanka daraawishta galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka oo isku dhinac ah. Iyo Al-Shabaab Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa banaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.